booliska oo haya ayaa soo bandhigay nin Facebook isaga oo live ka ah markaasi nin oday ah toogasho ku dilay waxana booliska hadda ay baadigoob ugu jiraan sidii ninkaasi ay u soo qaban lahaayeen waxana ay umadu u soo bandhigeen sawirka ninkan Facebook markaasi isaga oo live ka ah toogashada ku dilay nin oday ah waxana uu sheegay intuu san dilin ka hor ninkaasi marka uu Facebook soo galay in wacdaro uu ka dhigi doono Facebook live ku isagu ku jiro. Can you do me a favor? Can you say Joy Lane? Can you say Joy Lane? Joy Lane. Yeah. She's the reason why this is about to happen to you. How old are you? Oh man, look. Hey, I don't know nobody. Baritaano hor leh ayaa laga sameynaya garoomada laga duulo iyo waliba markaasi goobaha baraha bulshada waxana tixraac badan lagu sameeyo oo su'aalo badan la weydiyay qaar ka mid ah asxaabta friendiska kula ahayd ninkani Facebook-ga booliska Ohio ayaana soo bandhigi doona sababta ninkani uu dilka u geystay iyo waliba wixii uu ka damacsanaa dilkiisa.